بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن في شيء وحن صدنتي تاجور يا بايبا صدنتي تاجورك بركا ير سروق هذه قبركا ير حنوستي ولي بكي عسلامها كي لاست تايم ان هم لي بون كيس بدي وكاس واوين كويان وكانوا لك البوكوي كاس يلا بحب كاس وقاتل انك حن مدلو وثاني مدل لكن كان يربان قاعدين ما دام تانكي كربا ان كل سريسيو بيها مر كدع يا بيها روكا كل كا اي سبت اني وشاغا واخا وي ماركا قادنيسيد جاجوركا يا سبر سبر ايتن وكبوي كان دونيو قيبتا كلان كربا ان تجي جاجورك ماركا قادنيس لغهاغا اركيسا كاميرا دا لغهي سودو يحي لغهي اركيسي سودو كلا بحسن يحي وانا وكلا بحسن هذا لغهاغا ماركا قادسيد خوغرو او فورسن بالانسيغاغا انا قات افرح بدوت وحكلا كوبان كل كلام كبيرنا اي رنجي بين ربينان بدلو اون كلر كلكو سمايو ما بدلنا يدهجين سبر كنا وكون سبر كنا عينا دبذينا هاي كل كاني مكربة كني أكل سد حبودوت وعيت الله مل بكو سبرنا يا بانيري كان أرد جحلة دجح بلي وديار ومركات مل كو سبرنا يسيد وحدي سيسيد أما عتبت أما محي هاي داي مل سبر عادي كده يسيد سد مل بلارنا نوكلة سد نوكلة كده يسيد ad ka naga xal qaadan insha Allah kin marka ad ku sameeyneysid mar mar imiga kursiga waa rabaa inaan mar mar ku sameeyo ad soo celisid baan idhi dhowr mar waan soo qaada waan dhigaa waan soo dhaqaad waan dhigaa aksan oo kale waa diyaar buu yahay waa sibirkii iyo bataaxii isku laaqan bis biyo bad ku laaqaysa laakiin kan doonayo waa kan mar mar ka qaybta kale buu yaalaa yana xaggan ma yaalo waa kan laakiin uu weyn yahay marka waxaan ka baqay inay leedho iga gasho iga engego marka waxa weeyaan waa 194 tasa ku jirta si iyo leeso poundigiisa hab ku jira marka ku yar baan rabay yar yar tiina hore baa loo dhameystaa ma jiro qayb kale ma ka yimaamin oo taala maxay hayday mar marka lagu sameynayo qaybtaas inaad tago oo isaga iyo isku daro aan ku sameeyo kolka fadhiga inaan mar marka ka daayo iyo inaan ku sameeyo ayaan wali ku wararsanahay mar marka aan galaa laba sanood buu yaalaa mid baa ka jabtay inaan celinaa inta ma garano markaad qaadaysid bahalladan sibirka kan doonay size intan oo kale leegi kontrol ilaa lixdan wadkiisi wiisanka inta ku jirto sidoo kale fiican yahay iyo waxa ku kala jira iyo qiimihiisuna kala yahay kaas inay tusinayso $18 kolka lugaha inaad kalbixisid gabadha haddii aad ugu qaadisid alaab soo doonaysid haduu ninku qaadin oo shaqaalahana weydiin imiku waa intaan saari kari waayo sibirkaas haduu weyn yahay shaqaalaha kala noocanaya oo igu ridaya haddii kalena waan qaadi karaa aniga ku ridanay laakiin intaan dhagaxaga ka gurtay aniga ku gurtabeed fadhigan ku sameynay markaas qaybtaas waa jaajuurada qaybtana waa kuwan uu sharaxaada weya wayo nishqado badan ba u kala sameeyaan saad waxaa doonaysid ay ku xidhantay kolka lugahaaga iyo kan markaad riixaysid in aad isfuururin iyo qof kale imahay kaameradeed qorigiina waxaan kaga imiday intaan soo qaada anugu talagalaa gaarigan kaga dhex mida qorigii dheeraa lagu qabanayay kii marka la doobay lagu rikibaymaan kii gacanta marka dhabarkaaga intaad ku qabi jilbada gacmood aad dhabarkaaga saa isku tariijinaysaa oo isma qalluucinaysa si uu dhabarku waxaanuusan culayska alka intaa waan ila sheergarinaya waa mahadsantihiin ika faa'iidaysa wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.